ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. ما حد قال سنة ما حد كي لما قال هذا بربرايا سبحان مدي ساكا وحا ومناسبة دي كوغلين بدلان ايان دفع دي كوادي براتلو غدا عربي يا شرع دا اسلام كوغو غبتي هوتيل بيتش ما قال هذا بربرا مناسبة دا نوع هيد مناسبة سي غرحون لو ساقا سيما يا وحا كسو غيب قلي ما يركو حيجان كدقمة دا بربرا نور عبدي شامع حوغا يا قوبل كحل دي بانو ككلا سعودي قلها ديگان كدقمة دا بربرا يا قلها قورتي دا سومالي لان اسي دوها دين تيا وغافتا علماء ودين والدين يا مرتي شرف kala aad u tira badan ugu horeenba waxa munaasibadaasi faahfaahin ka bixiyay maamulaha maxadka al-sunna ahmed ismaaciil jaamac waxa uu furayahay 3 sano ayaa uu furayahay ardaydu way kala duwan yihiin qaybta sharaacadu 3 sano ayay ku wadeen sharaacada ay dhiganayeen qaybta luqada carabiga waa arday aan ugu tala galay inay ardayda kalana ku dayato shan bilood ayaan u qabannay inay luqada carabiga meel ka gaaraan qaybta labaadna waa qaybta waxaan ugu dambaysiinayaa waan ku soo gabagabeynayaa macaahidda islaamiga ahi had iyo goorale dhammaanteen waxay u baahan yihiin in aynu la socono ka qayb qaadano hadday tahay qof dhiganaya iyo hadday tahay qof dhigaya iyo hadday tahay qof wax kale u geysanaya oo khayr yaba waayo waxaynu ognahay in dadka adduunka iminka jooga lagu wado diin la'aan in loo kaxeeyo iyagoo diin haystay qaar badan in muslimiin yihiin diin la'aan loo sababo kadibna ay noqdaan dad islaamnimadii iskaga tegay maxadka waxaa ka qayb ah oo ardayda dhigta ka mid ah aadna aan ugu majeeranayo aadna aan ugu mahadcelinayo askarta ciidanka qaranka qayb ka mid a ayaa dhigantay ay ka mid yihiin askarta halkaas oo fafadhidaa dadka qaar baa laga yaaba inay moodayeen gaar in loo keeno ilaaliyayaal in loo keenay xafladda ilaalinaya laakiin ardayday ka mid yihiin galo waqtiyada qaarkood loo diro ayay ama cid kale ku ballamiyaan iyagoo dadaal aawadii u wada ama si habeenkaasi uu la adag yahay ama waqtigaasi uu ku adag yahay oo ay fasax dalbadaan in qabtamo sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu qofka wanaagdii sameeya uu abaalguda hadda halkan waxaan uga abaalgudayaa waan duco uga abaalgudayaa qaybta iminka ay ku dhigtaan odayaashii iyo gudidii dhisay oo qaar ka mid halka ay nagala hadli doonaan odayaashii dhisay oo ay dowladdu qayb ka tahay oo isku duwayaasha diinta iyo qaafta ay qayb ka yihiin geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta ardaydaasi dhashay qaar ka mid a guddida maxadkaasi waxaan leeyahay horta ha laga warhayo ciyaalka culimmada ha lala tiiriyo waxa lala qabto diirsaddana wixii ka dhiman haddayn madax iyo majabanahay odayada hadday tahay runtii dadaalka macalimiinta iyo maamulaha ayay ka muuqanaysaa maskabka ardayda iyo quruxda iyo qaabka ay wax u barteen iyo meelka gaarsiisay inay iyagu juhdiga ugu badal ku bixiyeen sideedabana meesha imanka aynu wax ku dhiganno ayuuba ka hadlaya iyo qaabkeedii aanu abaabulay horta way dhisan tahay imanka qayb baa dhisan qaybtaa dhisanna wax weyaan meel loogu talagalay inu xifdiyo qur-aan in qur-aanka lagu xifdiyo marka ay ardaydii wax baratay ee qur-aanka kariimka baratay waxay u gudubtay inay shareecada iyo luqada siday u fahmi lahaayeen qur-aanka iyo cilmiga ay barteen si u fahmi lahaayeen in hore loogu sii wado kutubta loo sii siyaadiyo si lagu soo dhaweeyo marka kulley arrintuna waxayna tusaysaa inaynu xagga diinta aad dee ugu liidanno oo diintu halkii ay lahayd ee ilaahay dhigay inaan dhigin marka arrintaa inaynu dee ku baraarugsanaano mar walba culimmaduna ay nagu soo celinayso dee waxaa xafladaha loo qabanayo ay dee muhiim bay ka tahay dhinaca kale isnaalkaasi waxaa ka gudoomiyaa jaamacadda golis ee degmada berbera faraceeda shareecada isagoo xusaynay deeq waxbarasho oo bilaasha ay siin doonaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadkani koowaad ee gashay kaalinta koowaad iyo ardayga kaalinta koowaad galay inay bilaash u tahay oo waxa weeye wax lacag ah aan laga qaaday taasay
waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay sidwaa diinta iyo ooqaafta gobolka saaxil iyo xildhibaan maxamed xaaji maxamuud maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada berbera. Run ahaantii axmed waa nin sabar badan, waa nin dadaal badan, run ahaantii waa nin aad u akhlaaq badan. Maanta waxay ka muuqataa midhaha uu soo saaray iyo halka uu gaadhay. Waxaan un baraarujinayaa oo la qabaa saaxiibkay Sheekh Jaamac Laale sidii ku-xigeenka in waxa weeye tallaabada u qaaday ee khayriga lagaga daydo wanka ka soo qaadnay degmooyinkii gobolka Waqooyi Galbeed gobolkii la odhan jiray. Bursade ayaana horkacayay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Habeenkii uu dheelka noogu soo guurayo lacag buu iyo maryuu shandadaa nooga bixiyo, shandaduu noo iibiyo. Maanta kaalintii bursade annagaa ku jira. Allahu akbar. Maayir ku-xigeenka baa fadhiya, ilaahay khayr badan siiye, maayirkiina waa maqan yahay. Golihii deegaankan ka wakiilnahay. Waxaan ku ballan qaadaynaa dhulka bannaan inaanu qayb ka qaadanno. Gaar ahaan ubadka yareer oo technology-gii iyo waxyaabihii kharibna ay aanay xuduud lahayn. Gabadhii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Nuur Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha gobolka Saaxil. Waxa ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Maxaa ku dhahdaa qur-aanka marka aad geenaysaan doonaysaan aad doonaysaan waqtigay waxbarinay joogaan. Reer Berberna waxaan leeyahay de kolley imanka waa la sheegay wixii oo dhan oo qoladii deegaanka way waxaa hawshii la sheegay halkan waxaan soo jeedin lahaa wax laga qayb qaato waxa faran tahay. Waa qodoba Sheekh Axmed annaga waa macalinkayaga anigii mas-uuliyiin kale halkan fadhidaba waa macalinkayaga shareecada ee jaamacadda markaas wuxuu noo dhigay marka faculty Islamic Studies ee shareecada. Qofka wax ku barana waad ku khasban tahay. Taa macalinimo kow iyo in la isgarab taago barnaamij kasta oo islaamiga iyo waxbarashada. Markii munaasabadani soo ilaatay ayaa ardayda halkaasi maxadkani ka qalin bedelatay, waxaa la siiyey shahaadooyin halka kuwii kaalmaha hore ka galeena la siiyey jaaisadooyin. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika ama magaalo xeebeedka Berbera.